الله والله والله يا بلي وياب دوتكو دان وخا كوين دريسلو هل مر قرات كو دع هل مر افكا كلفور هل مر اني غلا سو هادل هل مر كلي غا سو هادل اني افكا كلفور دريسلو هل مر فارا لغا قبطو اومدنا سي ودا كعدو اي كسو هادشو ور مانتو خاني هي موقال دريسلي عبدي او مس وورلد يا مسس كوين مق ان مس وورلد يا كوين قاون مقعد اسكو قلدي اني بو جدا دو اسكو قلدو يا او اسكو قلدي او كديب ha saarab nu sameeyay hadaba baba lo qoray maanta muqaalkaan waxa ku saabsan yahay Mrs. Wald iyo Queen Qaban dirislo isku qalday kadib ii wax ka soo raacay fadlan muqaalka dhameysto hadaan ku subtay subscribe no sar insha Allah muqaalka wali maana sameeyin marka waxaan go'aansaday inaa ka soo hormariyo video gan yar marka hayla yaabna de muqaalki kan islaan waayeen muqaalkaana to qeyliya ku soo galay iyo video ga soo dagsanaan doono marka hada fadhiisto assalamu alaykum iska ma saakin ada marka see you hado marka muqaalka soo sameeyo baan isku soo dar doona assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulanti wacan wanaagsan isku soo noqod wacan wanaagsan wa abd shakur hasan halka diga daawnaysin wa youtube channel key captain shakra soo dhawaada dhamaan inta nagu cusub aad baan soo dhaweynayna anagu aad ino jecel meen diga jecel yahay ku soo dhawaada fadlan hadaan nagu cusubtay subscribe no sar hada horan loo joogtana waad ogtahay adigoo kale waxaad istaheshaa xushmad iyo karaami wax walba adiga cusub xataa waad istaheshaa waana iga helaysaa diyaar waaye dhamaan umada mood caafimaad qabta dhamaan umadana mood xanuunsan inta caafimaad qabta allah u siyaacho inta xanuunsan xanuunka allah ka qaado kurbada walwalkii walbahaarkii wax walba haysto allah u fududeeyo oo ka qaado waa gartay markaan ka soo gudbay ducadaas iyo salaantaas fadlan waxaan iga codsanahay hal codsi baan wataa codsigaas oo ah hadaan ugu cusubtay subscribe noo saar waa codsi jiray soo jireen ah oo jiro oo waligaa soo jiri doono insha Allah ila aan ka dhargi doono maan laga dhargo adoogtii subscribe waa gartay een codsiga kale waxa waa fadlan hal mar muuqaalkan post dhe een meesha search button ka tag hal mar captain shakra soo shiis garee kadib kanaalkayga soo gal oo igu soo noqo kadib muuqaalka halkiis buugaas socon doona fadlan oo dadka badana linkyal iyo waxyaabo iga soo raacaan dadka subscribe ka isara clipa muqaalada arko muqaalkan soo umad badan u gaaro oo dad badan fadlan waa ku bareeyaa like sar teeda kale tan muqaalka fadlan dhameeso si watch hour kan ugu bixsanto maanta muqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Miss World iyo Dirisla Abdi oo qalad ka dhacay bil aadanku qalad uu galaa oo hadal afku soo maraa oo afku hadda hadlaysid mis wax iyo magac iyo afku ka soo qaban kara dad social media aan ka magacyada waa isku qaldaa badana arintaas ma dhacdaa ee Dirisla Abdi asoo ka hadlaayo muqaalkii hore uu soo sameeyay Babajay iyo maxaa la dhahayay Queen Qaban waraysi uu Queen Qaban ka qaaday Babajay asoo ka sameeyay muqaal oo ka hadlaayo buu gabadhi asoo si falanqeyn ah oo ka hadlaayo oo xumaanteeda iyo faaxshada ee gabdhaha Soomaalida iyo dadka Soomaalida iyo dhaqan waxaanan ahayn oo aan lagu kaseen lagu baraneen asoo ka hadlaayo dadkii ka waarinayo ka wacyi gelinayo in gabadhaas iyo Babajay waxaanay dadku waxay normal ka dhigteen amal in laga soo horjeesto oo dadkaas eto uu Babajay naxmaantiis tusinayo baa waxa dhacday asoo ka hadlaa Queen Qaban baa afki wuxuu soo qabtay Miss World oo wuxuu dhahay muqaalku waa fiirsan doonaa bal inta soo saaraya aan ka durqo muqaalku waa kana ninka Soomaaliga ku fikiray Miss World guurso waayo imana abdu soo guwaaliye maal xaafadu ku ogolaan soo waayade ma jiraa laakiin yidhi maxaa ka dhisaa wasqaaliyeen saa Soomaalida miska sirriisi aan Soomaali saa oo faarxa laakiin soo Dirisla Abdi markuu muqaalkaas sameeyay wuxuu ka hadlaayay oo saan wada ognahay dhamaanteen oo la soconabo muqaalkaasna wuxuu ku socday Queen Qaban laakiin waqfka Queen Qaban guursanaa soo dhiraw Miss World ba afka soo xaday laakiin waxaa jira dad ana mi mulaayad kulul janna saad wada ognahay dad waxaa jirto oo ka faa'iideysto waxaas eto oo views ku raadiyo likes ku raadiyo waxaas eto far ku dhigleyaal iyo waxaas eto umada dadkii dhan wixii dhan xumaan oo dhan normal bay dadkii noqoto qabyaaladii een xumaanta faafinteedii muqaalada xunxun neekintii isku dhagdhagadii dadkii ajnaanibti kale ahaa ay wixii isdhex qaaday waxaas dadkii dhan wixii dhan normal bay noqdeen carruurtan soo kicaysi waxaan jiilkan cusub dadka badanaa marka uu waa la qabtay ayadoo taa laga faa'iideysanay wixii la buunbuuna oo dadkan caanka in madax la isku geliyo rabo baa muqaalka la soo jaray halaas laga soo duway TikTok la soo dhigay Dirisla Abdi oo dhulka la galay Queen Mrs. World marka Mrs. Walden ayadan way qabatay muqaal bay ka soo sameysay muqaalkaas waxaan idin soo doonaa laakiin waxay aad u sameysay oo aad uga xunahay in hubsiina hal baarasista oo muqaalkii Dirisla Abdi intee iska soo gashin adii asi muuqo arkin waligeen islama dhaqmin islama hadlin islama sheekaysanin oo meesha laga rabo inay research sameeyso oo ina degdegin oo ay hubsato wixii hore live ka soo gashay
مركي كسو غش عيب افك فروتي قيلي يا افلاغادي يو تنبوني جيجا با كا قاليسن او كا قترسن ميو غاد غاداي ما يربتا اي وحا لو جون بل ان اني هور دين اي موقال كون سنا سنا as usual انت با سو ساريا غارو ما فهمت وريا انا ابهدل انت انا عيال قال انا ابهدلا ميدير كلي مسولك غورسنا يا واي مشانك غورسنا يا واي مشانك غورسنا ما على إربتي تورتا ما شيقتي وعوس السنتة ما قفيدي وعلى يا سقاطي نيو فيدي أنا كاحر كرم أود ما كنت ما ذا إجت جاذا هرت ما ذا إربتي أو إربتي إيوه حاسيته هذا مقال كان يتبع هذا كجيران يتسيء لكن حمان ترى لما سيفا فيه أو ضد كلام سيف بنديق مقال كان أجرى قبير وحكى هذا سي أرمحهم باتي وحاسيتي ناقة بر كثير بان أي وحاسيتي سي قال جلسوا أذبان وح ما هي أيضا اللي يراه هنا عرفت تاس وح سكوا عضو أذبان وح ما قبير كمسك هذا أذ وقلو أو لايك فيروس وين وكون قضاء أيضا كفا فوق أو قبير وح كسوق عضو أذبان وح ما هي قبير لدي وحاسني ناس كده عفني مركز تنا أنا جنوا في عنتي أذن يرى ماذا وح 70% سو مالدو حدوا أذن يرى مركز دان هذا أنا جسيد أضياش يدك كان هور الرعنة قبير كاني وح يسكع سيد حجرو وين سامين سا يساود أكتين marka aan kasoo gudbo en miswal dana saas be samaysay dirisla abdin ila hadmu soo jawaabin afkan wuxuu soo qabtaa laakiin aad waxaan la yaabanahay aniga oo welina aan iska la yaabanahay qofku markuu muqaalka editing sameynayo oo qof aad caan u ah dirislo kalena yahay anagoo aniga hadda muqaalkayga saddex mar afar mar adaabtaa waa edit gareey marka dhameeyo oo save garee muqaalku waa ku noqdaa earphones oo gashtaa mesh wax ka qaldiin dhabaaqyadii wax walbo waxaan qaldey qoraaladii waxaas dhan ba soo fiiriya markaan soo hubiyay like 3 times 4 times 2 times adiga oo yaraan la um mar muqaalkaas markaa ku cishto jabi degan oo wax walbaan sheegay soo arko ba soo dhiga imagine qof tirisla abdi amal oo aan ah muxuu sameyn laha marka adiga calaay kul xal ma ogi ibnu aadan waayay oo tirisle hore waxaas umu sameenin marka allahu aalam ilaah ba og marka arintaas ba dhacday muqaaladaasi waxaas ba laga soo sameeyay aniga kuma sii fogaanay waxaas intaan clip aan ka taaban rabay kuwin qaabanna way soo hadashay idoo caatan isugu waxaas laakiin wax kama soo qaadayna sababtoo ah faaxishadii wixii lama si wadoodo oo maxaa la dhahay ayada in wax laga soo qaad ma hata dadka waxaan ugu baaqilaa umada inaan ka soo hadlin oo dad badan waxa arkay live soo gashay waa ku saxanto ku saxadnahay ayada diris la ceynaysi waxaas ay to kuwin qaaban lagu taageersana aad baan wax mahay waxna la yaabana way tahay laakiin anyways aniga mardam inaan ka soo hadlo maray sababtoo ah qofku markuu xumaan sameeyo waxaas to waa laga fogaadaa si xumaantiis buulnaa waa gartay muqaalkan maanta intaas buu ka eegay aad baan u mahadsantay ilaa hadda intaan hadda soo gartay fadlan waxaan ka codsanaynaa markasta muqaal soo dhigna ina dhameystid si time watch habarka ina ugu buuxsanto muqaalkan muqaal la mid aan ku kulmi doono waxaan iga tagaya nabadgelyo caafimaad iyo barwaaqo ku joogay bashbash wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh